degmada aadan yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa xalay ka dhacay dagaalo culus oo u dhaxeeyay ciidanka dawladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay ciidanka dawladda Soomaaliya saddex jiho ka weerareen degmada aadan yabaal kuwaasi oo muddooyinkii la soo dhaafay kaabiga ku hayay. ciidamada saddexda jiho xalay ka galay degmada aadan yabaal ee qabtay ayaa waxa ay haysteen amar madaxweyne waxaana dhawaan madaxweynaha Soomaaliya oo ciidankaas booqday iyo madaxweynaha galmudug oo isagu qaayib kula kulmay fariisimahoodana ku booqday ay amar ku siiyeen in ay si buuxda ugu dhaqaaqaan degmada aadan yabaal ayna gacan ku haynta Al-Shabaab ka saaraan. ciidamadan oo fulinaya amarka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha galmudug ayaa xalay saqdi dhexe waxay u daateen magaalada aadan yabaal kuwaasi oo halkaasi kala wareegay kooxda Al-Shabaab oo waqti dheer gacanta ku haysay. wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helayno degmada aadan yabaal ayaa waxa ay sheegayaan in ciidan ka badan 5,000 oo askari oo ciidanka militariga Soomaaliya kana kooban qaybaha kala duwan ee ciidanka sida ciidanka danam, ciidanka 22aad iyo ciidanka gorgor ay si buuxda ula wareegeen degmadaasi ayaga oo isku fidiyay. waxaana ay wararku sheegayaan in halkaasi kooxihii Al-Shabaab ay ku sugnaa waqtiga dheer ay xalay isaga baxeen ayaga oo jaray isgaarsiinta magaalada sidoo kalena qaatay deynabadii uu ku shaqeynayay ceelbiyoodka magaalada aadan yabaal. ilaa hadda lama oga laakiinse wararkii u dambeeyay waxay sheegayaan in ciidanka dawladda Soomaaliya ay si buuxda gacanta ugu hayaan ayaga oo ku siisiqaya dhinaca ay uga guureen kooxda Al-Shabaab degmada aadan yabaal. dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyay ee aanu ka helayno muduleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo shalay diyaarad looga keenay magaalada Muqdisho gaadiid dagaal oo fara badan loogu diyaariyay magaalada Gaalkacyo kuwaas oo ka soo jeeda beelaha degan xarar dheere inay xilligan isku diyaarsanayaan duleedka magaalada Gaalkacyo. ciidankan oo wata gaadiid ka badan 50 gaari oo teknika ah ayaa waxa ay u ruqaansadeen dhinaca deegaanka Wisil halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada beelaha Sacad kuwaas oo muddooyinkii la soo dhaafay kula dagaalamayay Al-Shabaab. waxaana ay ciidamadan rabaan inay si buuxda ula wareegaan degmada xarar dheere kuwaasi oo raba inay awood ku jiiraan kooxaha Al-Shabaab ee waqtiga dheer halkaasi ka dagaalamayay. gudoomiyaha degmada xarar dheere ugu magacaaban maamulka galmudug oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Gaalkacyo Saakay ayaa waxa uu sheegay isaga oo ku sugnaa goob la isugu keenay ciidamadii laga keenay Muqdisho iyo kuwa Gaalkacyo lagu diyaariyay inay hadda si buuxda u dhaqaaqayaan ayaga oo qaban doona degmada xarar dheere deegaanadoodana ka sifayn doona Al-Shabaab. waxa uu gudoomiyuhu sheegay inay sugayaan reer xarar dheere oo waqti dheer ay Al-Shabaab ku hayeen culays. sidoo kale ciidankan oo ah ciidan aad u fara badan watana gaadiid dagaal waxa la aaminsan yahay haddii ay ciidamada kale ee ku sugan degmada Wisil iyo maamulka galmudug ka helaan garab istaag buuxa iyo dawladda dhexeba inay si buuxda u qaban karaan deegaanada ay kaga sugan yihiin xarar dheere kooxda Al-Shabaab. ciidankan oo ah ciidan fara badan waxa ay si buuxda ula wareegi karaan deegaanadooda ayaga oo garabna ka heli kara dadka deegaanka. dhinaca kalena 24 saac ee la soo dhaafay maamulka Hirshabeelle uu hogaamiyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa uu wajahayay fadeexad ballaaran kadib markii warbaahinta lagu faafiyay in qaybo badan oo kamid ah Hirshabeelle ay yaalaan isbaarooyin kuwaasi oo si toos ah dadka loogu baado. dadka Soomaaliyeed ayaa wax laga yaabo ku tilmaamay in 2022 maamul dhisan oo leh madaxweyne iyo ciidan in ay xilligan ka jiraan isbaarooyin inay tahay wax aad loola yaabo. maamulka Hirshabeelle oo ah maamulkii ugu dambeeyay ee laga dhiso Soomaaliya waxa uu noqday maamulka ugu liita maamulada ka jira Soomaaliya. Cali Guudlaawe oo ay kooxdii madaxweyne Farmaajo halkaasi geysay wax badan kuma uusan siyaadin amniga maamulka Hirshabeelle waxna kama uusan qaban baahiyihii ka jiray isagoo u muuqda inuu ku fashilmay. intaas ayaan ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee aan ku dulmaranay dhacdooyinkii ka dhacay Soomaaliya.